dibana muddo 10 sano ah ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u fidiyaan gurmad caafimaad oo degdeg ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari oo booqday ayaa warbixintan ka diyaariyay. Waxaan gurdhow ka soo dhaqaaqay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, waxaan ku sugannahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku xanuunsanaya Axmed Sheikh Xasan oo aad u jeedaan xaaladiisa sida ay tahay. Waxaana xanuunkani uu ku soo bilowday 97-dii ilaa hadda waa uu hayaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku sii kordhaya xanuunka haya awgiis. Qoyska uu ka soo jeedo waa qoys sabool ah, isla markaana aysan haysanin inay ka bixiyaan kharashaadka oo ay geeyaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ehelada waxay ii sheegeen in aysan awoodin kharashaad ay ku geeyaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladiisa caafimaad wax loogu qabto. Cabdullaahi Sheikh Xasan oo ay wada dhasheen waxa uu ii sheegay inuu ka mid yahay macalimiinta ku howlgala magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa Axmed Sheikh Xasan uu ku sii xoogeysanayo xanuunkan. Waxayna ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed in ay soo caabiyaan aabba Axmed Sheikh Xasan oo xanuunkani la taahayo. Dadka marka uu la hadlayo waxa uu kula hadlaa message, ma awoodo in uu hadlo. Taasi oo sababtay in gebi ahaanba uu xanuunkani maalinba maalinta ka dambeysa uu ku sii zaaido. Oo anugu soo booqday aqalka uu degan yahay walaalkay Axmed Sheikh Xasan. Axmed Sheikh Xasan waa dhibane ila dhashay oo aad u jeedaan. Cudurkan wuxuu ku soo bilowday sanadku markuu ahaa 1997-dii ayuu ku soo bilowday. Bilaawga markuu bilaabanayo cudurkan ilaa xaaladda haddeer qaabka uu ahay waa ay kala duwan yihiin. Marka aan kaga sheekeeyo, markaas wuxuu ahaa wuxuu kusoo bilowday keliya xanuun oo maxaa ku idhaahday waxoogaa yar, marmarka qaarkiis wiif yar oo gaaban ah. Sanad ka dambeeyo waa sii saa'iday, hadalkiisina caadi u ahaa markaas. Waxaa kale oo jirtay markii Ethiopian Commission imaheen magaalada Muqdisho imaheen, xabad iyada ku dhacdeena waxoogaa waa eesanayaa oo wuxuu leeyahay taasna waa ii zaa'idisay, nerfiyaasha ay iigiistiisu leeyahay. Xaaladiisa walaa aad bay siiris u tahay. Sanad ka dambeeya waa sii saa'idaysaa, waxaana aad ka muuqdaa maataa in neerfayaashiisa ay mahadeer sii qalaleenba oo aan maataa awood uusan lahayn. Hadalka waxoogaar markuu soo tuuri jiray dhaqaaq oo kale maataa istaagid iyo warkiisa maba jiraanba. Hadalkii waa gabay, masiijadii isagana muddooyinkan dambe waa ku cuslaadeen. Marka Cabdiraxmaan, qaabkaas wuxuu u jiraan ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay caawiyaan Axmed Sheikh Xasan aad u jeedaan xanuunka uu la tiicayo, isla markaana uusan awoodin xitaa inuu hadlo, maadaama shacabka Soomaaliyeed inta badan ay isku gargaaraan. Sidoo kale waxaan waraysi la yeeshay Madiina Cabdullaahi oo ah xaaska uu qabo Axmed Sheikh Xasan, waxayna iga sheekeysay xaaladdiisa caafimaad sida ay tahay waqtiga ay ku arkeen cudurkan. Axmed Sheikh Xasan taalad ismada ku sugan haaskiis ahay oo la soo rafaaday oo shan aruur u hayso magaalada Muqdisho qahay Ibraahim wala soo maray halaan nafta u hawray ana leeli joogid kale miida joogin ummadii la joogday oo isku boos hayna waa iyaga kahen qofta nafteed urtay oo la joogda halaan la soo gaartay waa aniga Madiina Abdullaah arkays Madiina waa meel ku aragtay xanuunkan uu ku soo bilowday Axmed warninka markaan isguursanay nin muhaay ulba koor ku soo naay naagis ba agartay kasta kaaytan waa usii soconaa isbakooradiisa ka soconaay uniga ujeedada abtarmaan lahaayo sanadkan aad jarto ma ilaa masan aanankan san fadhigaan ku hiray markii hore ma ku soo jaray ubakoora marka dambe darbiga ku soo jaray muskush markii aadaay jinga darbiga ku soo jaray ama saay wala xanuunsanaya ha udurkan ninkan sanadba sanad kasta hore usii fadhiya sanadkan war ugu maay maaba labo oo xanuunkiisa ayaa ku sii saaiday maalinba maalinta ka dambeysa waa sii saaiday dadka markuu la hadlay sidoo kula hadlaa message kula hadlaa ma awoodo in uu ma awoodo in maanta la hadlo si rab ku doon hadlo ma awoodo hadda maxaa u sidaa ummada Soomaaliyeed hay gargaaraan ninkan ilmaha oo dibadda in loo qaado ki dibadda joogi ki dalka ani wal ii qabtaa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogan aa u baahanahay Axmed Sheikh Xasan ayaa
أحمد الشيخ حسن أيا عذر كان وحاول حنوسا يا متو لبي طبعا صنع إسلام مر كان ما أبوده إنه الله الله قف كسته ما دام مسج وكلها الله سيدان هريد يوم كوش عدي أنا كذا البنا يا قوس كوكسو جدو أحمد الشيخ حسن إنه يسوع عويانا بعدما حلي يعني حال دي سويتها مدى أدوارك محمد عبد الوهاب بري تلفزيون كالصومالي نيوز بجمالك أحد قبل كبنادر